isbitaalka gargaar qaybtiisa wadnaha indho gargaar kaardiya hospital ee magaalada Hargeysa ayaa ku guuleystay qaybtii 8-aad ee qaliinada xanuunada wadnaha ee caruurta oo ay u fuliyeen 18 caruur ah oo qayb ka ahaa 120 caruur ay hore qaliino wadnaha loogu sameeyey, kuwaasoo dhammaantood ay caafimaad qabaan. Qaliinadan 13 ka mid a caruurtaasi waxay iska kaashaday isbitaalka gargaar shirkado dad muxsiniin ah, halka 5 caruur ee kale ee soo hadhayna ay iska bixiyeen waalidiinta dhalay caruurtaasi. Agaasimaha cisbitaalka gargaar mudane Sayid Abubakar Cabdilaahi aw Cilmi ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qaliinada wadnaha ee loo fidiyey caruurtaasi yaryar. Qaliinkan dhammaan dhakhaatiirta qayb qaadatay oo ugu horreeya dhakhaatiirteen uga yimi Hindiya aad baan ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale dhakhaatiir badan baa jirta oo dalkao dhana ama Soomaali dadka ku hadlo dhan oo ka qayb qaatay dadka ama caruurta ay soo dirayaan. Dhakhaatiirta kala duwan ee ka qayb qaatay qaliinadan wadnahan oo isugu jira dhakhaatiir ajaanib ah iyo kuwa u dhashay Soomaaliland ayaa dhankooda ka warbixiyay qaliinadan oo waqtigii hore loo tegi jiray dalka dibaddiisa. Shirkadihii ka qayb qaatay qaliinada wadnaha, waalidiinta iyo caruurta qaliinka wadnaha loo fidiyey ayaa iyaguna ka dareen celiyey. Wadna xanuunka maanta marka ka hadlo waa waxyaalaha ugu badan xanuunada ciyaalka ku dhaca. Horta berigii hore qofku markaan ku jirin cusbitaal ma ogaado waxba, anu markaan maqli jiray wadna xanuun baa jira, maan filayn inuu tiro intaa leeg jirto. Boqol kama hadlayno, 200 kama hadlo, waa kumanaan. Waxaa laga yaabaa liiska yaala cusbitaalku wax badanoo kumanaana inuu noqdo ku isku dhex jira wadna xanuun fudud oo ilmaha yar loo kori karo, iskala noolaan karo, wadna xanuun dhexdhexaada iyo wadna xanuunda ilmaha yar emergency qaliina u baahdo. Runtii waxaan isku daynay inaan dhakhaatiir dibadaha la xidhiidhno oo ciyaalka la qaado. Caqabado badan baa imi, ma fududa inaan annaka Soomaalilandara inaan tagno dalal ajaaniba oon ciyaal ku soo qalno. Hadday suurtagashana waxaa laga yaabaa sanadkiiba hal qof ama laba qof iyagoo kunanaan ku sugayaan. Soomaaliland oo dhan la lahayn cisbitaalkaasi wadna xanuunku wax ka qabtaa. Marka waxay noqotay caqabad badan. Ilaahay baa mahadle, Doktor Cabdiraxmaan oo Koombe maanta keenay fikirka inuu wadna xanuunka lagu qalo Hargeysa. Dadka qaar baa naga yimaada oo marka caruurtaan u sheego waa laga yidhaahdo oo dhakhtar ma naga hubtaa dee, mise waa qaar halka yimi suuqa waxaa ku jira, maxaa rinayna caruurtii inta la qalay waxba ay socon weyday. Waa waxyaalaha suuqa jooga. Haddaynu Soomaali nahayna, haddii jeer waynu jecelnahay inaynan wax aynan inaka inoo danahay inu ka hadalno. Waxaan idiin sheegayaa dhakhtarkii horena uu sheegay intii la qalay 118 caruur ee la qalay, mid keliya oo ilaahay alxamdulillah dhintay ma jiro, mid keliya oo wadno istaaga ma jiro, mid keliya oo maxaa dhahay mid kasta maanta malka qabtay Britain uu orday uu carariyay, maanta kuwii shalay la qaalay iminka kuwiina hor ordayay ee la wareysanay. Marka waxa weeye waxyaalahan cilmiga loo lahayn waxaan ka codsanayaa dadka inay hubiyaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wax allaaliya wixii dadkii aabayaashaa noqdaan iyo dadkan kale ee caawiyey. Ugu yaraan iminka annaka waxaana caawiyey 7 qof ama 8 qof aanu garanay oo ka bixiyey caruurta maxaa la dhahayay iminka la qalay, san mar kastana way ka bixiyaan. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqanaa miisaanka xasanaadka iyagana ka waraabiyo oo uu siiyo dadkana. Waxaan ku dhiirinayaa oo mar saddexaad ku dhiirinayaa oo mar afaraad ku dhiirinayaa, waar fursadan la helay Afrika oo dhan lagama helo. Iska daayo Maraykanka hadaa tagto, Ingiriiska hadaa tagto, inta la sameeyo oo weliba lagu sameeyo ugu yaraan kii aan diray anigu ee aan Malaysia u diray waxaa ka soo baxay 28,000 oo dollar si ilmihii yara loo qalo. Halkana waa 4,500. Dhakhtarka aad uga sheekeeyey Dr. Maxamed Xasan oo in badan tilmaamay dee muhiimadda ay leedahay in caruurta yaryar la caawiyo ama wax loo qabto iyo qarashka ku baxaya haddii la geeyo dibadda. Marka qarashka ku baxaya dibadda haddii la geeyo waa qarash aad u badan, laakiin waa fursado fiican oo dee aad iyo aad ugu jaban in halkan lagu caawiyo oo laysugu keeno ciyaalka. Marka dadkii intii ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kalena mahadnaqayaa dhakhaatiirtii iyo intii ka qayb qaadatayba dhammaan. Mar walba in la caawiyo ubadkeennana waa muhiim ay inoo tahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, way mahadsantihiin. Khayr uu ku dhashay maxaa ku dhahay waa 12 jir ninka ay taal leekay 12 jir weeyaan. Marka ilmahan mar dhaway tuubaal oo 2019 unbaa la yidhi inaka yar waa wadnaha. Marka ninkaasi kiyo 2 sano ayaan anigu guriga walaalkay mar ugu tagay
ilmihii waxa ku horay inuu xaalad dhashay moodays oo xarig uuna ilmaha in badan baa dhaqtar lageeyay laakiin caafimaadkiisa malaa intii ilaahay ugu talagalay waxa ku soo gaaray ya alxamdulillaah laakiin maxaan ku raadayay kii bixiyay iyo kii hadlay ee maxaan ku raadayay galiyay maxaan ku raadayay kombiyuutarka alxamdulillaah ilaahay baan uga mahadnaqaynaa ilaahay ka sijaaysiiyo miisaanka xasaraadkana allah ugu daro xaaladda suus in badan baan la tacaalay wadwaday dalka xataa meelo badan oo dibadda aan xaraystay imay soo bixin nasiibkay halkan ay soo baxday loo xanaakan ogaadanay tiinkii baan ogaaday ilaa waqtiga aan isaba soconay suudaysimika xaaladda saddexda habeenan ay aada u fiican tahay maasha allah nimcuu ku jiraa waxaan meelo badan iyo taraag badan iyo howlo badan marna halkan buu noogu dhammaaday hinti gargaar baa la yidhaha meeshan aada buu fiican tahay in badan baa xanuunka la xanuunsanayay wadna xanuun baan lahaa dalool baan lahaa waan ku dhashtay saddex habeenaan oo jira hooyaday ogaatay kadibna dhakhtar waxaan la kulmay markii ugu horreysaan la kulmay waxay labada kulaatanka bishii labaad qalliinkii ugu horreeyay markay sameynayeen alxamdulillah waqti weynaysan ii suurtagelin hadda habeen horaan qalliinka galay alxamdulillah intii xanuun ma dareemayo awal ma socon kari jirin waxbarasho ma dhigan jirin caqabad bay igu ahayd inaan wax dhigto hooyadantana xanuunkeeda u badnaa habeenkii kamaanu seexan jirin wadnaheedu aada buu shaqaynayay dhicis bay xitaa lahayd laakiin xalay caafimaad weyn baanu ka dareenay ilaahay mahadi weeye aada baan u caafimaad qabay dhinaca kale guddoomiyaha cisbitaalka gargaar doctor cabdiraxmaan okombe ayaa ka warbixiya qalliinadan iyo sida loogu baahan yahay maanta inaynu gunaanadnay ama aynu gebagabaynay qaybtii sideedaad ee ahayd waxqabadkii laga qabanayay qaybta wadnaha taasoo caruurteeda ku dhalata wadna xanuunka loogu sameynayay war run ahaanti sidaa loo xusayna waa arkaysaana waxa weeyaan 120 caruura la maraya mid quri aanu wax dhibaata u kala kulmay aanay jirin qalliinkaasi marka waa ilaahay mahadi taasina run ahaantii dhibaatadan waa dhibaato aan wax ba ayaa ahayn oo sida shukri dhaktar shukri ka dhawaajisay waxa weeyaan kunbaa maanta taagan laakiin waxaa soo socda kuwa dhalanaya maalin walo kasta kuwa dhalanaya way la dhalanayaan xanuunada ama dhibaatadan way la kulmayaan caruurta yar caruur dhib aragti maaha micnaheeda dhibaato ay sameeyeen maaha waa wax ilaahay uu ku abuuray oo ay ku dhasheen dembi ay galeen iyagu maaha wax dee mxuu ahaa meelka uga yimina ma jirto marka waxaan qabaa waxa weeyaan waa dhibaato socota oo joogto ah run ahaantii markaad eegto wax la qaban karay oo lawada la dabooli karay maaha waad arkaysaano dufcaddii ugu horreysay mooyaane de madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse bixi cabdi ka bixiyay mooyaane inta kale oo dhan waxay noqotay wax dadka jeebkooda in laga helo iyo in dadka muxsiniinta yaha ay ka qayb qaataan markaad eegtay imika 17 qof 5 qof oo qura laga bixiyo oo noqon karta markaa 120 inay noqdaan dadka iska bixin karayay inta kale oo dhan 180 waxay noqonaysaa in loo baaheeyo oo dadka muxsiniinta marka uu qaarno qaarkun bay bixiyeen qaar wixii bakooda bixiyeen qofba migraasi loo doono marka waxaanu sheegaynaa taasna in la ogaado oo sadaqadaasi meesha ku habboon tahay in mar kastaba la soo doonto sidii loo qaban lahaa run ahaantii annagu waxqabadkayga waa isku daynaa inaan ballaadhino inta awooddeyda gaadhsiinta mar kastaba waxaanu doonnaa imikaanu ku fikirinay waxa weeyaan inaanu caruurta yare iskuullada ku jirta ee in la tago oo goobihii iskuullada ay ku jiraan qaarkood la sameeyo maalmaha qaarkood in lasoo eego oo la screen gareeyo si caruurta yar markaa loo ogaado kuwa ay wadna xanuunka ama qaba ee aan cid ogeyn waa inta badan waxaa la ogaadaa waxa weeyaan marka dhashaan haddii dumarka ay lala kulmo markiiba wa qaarkoodna waxay noqon kartaa in dee cidba aanay ogaan ama aanay dhakhtar la kulmin ay noqdaan qaar de markaa bilowgii iskuullada ugu horreysay ama kejiga ka la yidhaahdo lagu arko de taga marka waxaan u baahanay laftigeeda inaan wasaaradda waxbarashada kala shaqeyno in wixii la qaban karo hagaan laga qabto ugu dambeyn cisbitaalka gargaar ee hargeysa ayaa soo kordhiyey dhakhtar takhasus u leh xanuunada wadnaha u dhashay somaliland kaasoo qayb weyn ka qaadan doona dadaalada qalinada wadnaha ee uu fidiyo cisbitaalka indho gargaar kardhi ee cisbitaal hargeysa haddaan in yar ku dheeraado qaybaan soo bartay waxaan ahayn jiray 2016 laba sano iyo afar bilood dhakhtarka ugu weyn lenasr insurance hospital ayaan ahayay qaybta aan ahaa internistiga ugu weyn xaggaa jooga 2012-2022 waxaan joogay waan ahaa cardiologist jooga national heart institute oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ama national heart institute-kii ugu horreeyey bariga dhexe uguna weyn oo aanu haysanay inka badan 18 katalaab inka badan baanu haysanay marka ilaahay mahadiyo adigu intaan kasoo qaadi karin cilmi oga soo qaadnay shatii sano igu dambeyna waxaan ahaa intensivist ka shaqeeya dhakhtarka la ilaha heliopolis hospital and duaa international hospital oo dhakhtarada madaxtooyada dalka masar ay hoostagaan
حمسة حيد ورقلان تافك سومالي CBA TV هرقيزة.